grow up soo barbaar grow up soo barbaar laba qaabaa loo adeegsadaa qaab waxaa waaye caruurtaada markaa leedahay ama wiil adeer u tahay ama gabar adeer u tahay gabadheedii soo barbaar waxaa leedahay grow up marna waxaa waaye qof markii aad liidaysid aad tusaysid inuu ciyaal yahay waxaa leedahay hey grow up you are a child canug baa tahay soo barbaar okay jumladda labaad shaarbaha iska gaabi diinteena waxay ogoshahay shaarbaha in la gaabiyo waxaa rabtaa qof inaad dhahayd no shaarbaha way weyn yihiine shaarbaha iska gaabi okay shaarbaha iska gaabi waxay noqonaysaa trim the mustache shaarbaha iska gaabi waa trim the mustache shaarbaha iska gaabi waa trim the mustache shaarbaha iska gaabi okay shaarbaha ii gaabina trim my mustache shaarbahayga gaabi markii barberia joogto waxaa leedahay trim my mustache ii gaabi shaarbaha garka dayso sunno waaye ha jarin garka dayso qofaa artay garka oo jaraayo waxaa leedahay niyo islaam baa tahay garka lama jaro garka dayso ku dheh marka garka dayso okay garka dayso waxaa waaye luqada ingiliishiga grow the beard garka dayso grow the beard garka dayso grow the beard garka dayso muqdisho ayaan ku barbaaray ku dheh luqada ingiliishiga aniga muqdisho ayaan ku barbaaray ama muqdisho ayaan kusoo barbaaray waxaan leeyahay I grew up in Mogadishu aniga muqdisho ayaan kusoo barbaaray I grew up in Mogadishu aniga muqdisho ayaan kusoo barbaaray hiidka yuusan ku gaarin ku dheh luqada ingiliishiga hiidka yuusan ku gaarin hiidka yuusan ku gaarin waxaan ka wadnaa anaga xanaaqin laga wadaa bis hiidka yuusan ku gaarin macnaha xanaaqin waay xanaaqin ku dheh luqada ingiliishiga qof waxaa soo wadaa don't get angry yes don't be angry waa dhihi kartaa don't be mad waxaa kaloo dhihi kartaa don't grow hard hiidkiisu ku gaarin don't grow hard hiidkiisu ku gaarin okay xilligan waxaad adeegsanaysaa qof markii aad kabadi rabtid don't grow hard hiidkiisu ku gaarin waa xanaaqi rabtaa waa ku ogahay timaha ayaa igu bateen ku dheh luqada ingiliishiga timaha ayaa igu bateen comment ku soo qor